مجاهد بابا يوسف دعالي وارباهينتا كلها اللي مقالادة ارقيسة ايا قودهان باكوهن بليا شعب الصوماليا سند قورد اي مالنتي شري اودة بالدقة ياني كود اللولي او كوبا يقنايدة مالنتي اي حرية كاقاتين قوميستيه دالك التنياني اي قوميسين اي كونفورت دالك الصوماليا سيدو كلانا ووحا وسبر برليق اي وقتي اي قوميسي اي كونفورتا او قوميسين اي ميدوغي تلياني اي سيدو كلا فرقي اي اودحي يي سوماليلان وقتي انغريس كو توغاي اسوغو فافاهين ايا مجاهد بوب يوسف دعالي ايا وحوري وحن دونا ياريه كوبنا كيدا هادو كودا جولاي marka ugu horeysaan hambaliyay shacabiga reer Soomaaliya raas casayr ila raas gambooni aan ku hambaliyay 18 guurada ka soo wareegtay madax banaanidii gobolada talyaaniga uu gumaysan jiray iyo Israa'iil bariga dhacay oo aanan qoomaynayn aanu islaheyn midnimo Soomaaliyeed doona isku dariyay israac naga ahayd waxaan jeclahay maxay Soomaaliya ku sugnayd xilligaas anagu halkan waxaan ka tagnay anagu maxamed biixishuuriye dooranay oo dadka la haybsooco kamid aha oo ka guuleystay dadkii landheeriyasha jeegin jiray ee halkan joogay waxaan halkan ka tagnay iyadoo kooxdii walaalaha Hargeysa halkan ka ama baxday 27kii si ay ugu soo heesaan walaalahooda Soomaaliya ee calanka taagayay 16kii Julaay 2002 maran dararmale wareystay wuxuu ii sheegay inay ahaayeen Cabdullaahi Qarshe, Maxamed Axmed, Maxamed Yuusuf, dararmale iyo Xasan Girin. Xaaladda annagu ku jirnaa oo xaalad Soomaaliyeed ku jirnaa oo halkii ugu sarreysay qoomiyadda Soomaaliyeed Soomaalinimadu istaagi lahay taagin ayaan xamar tagnay. Xamar maxaan ugu tagnay? Xamar waxaan ugu tagnay nidaam qabyaaladeed oo musuqa oo soo bilaabmay 1950kii markii dowladda ku meel gaarka ah la siiyay Cabdullaahi Ciise ka madaxda ahaa. Waa 10 lay 1950kii ilaa 60kii kala dhacaysaa jiray annagoo taagan halkii ugu sarreysay Soomaalinimada iyo iyagoo taagan musuqa iyo qabyaaladaas. Siday VOA-du sheegaysay jimcihii dhowaa, may jirin dimuqraadiyad astaan u noqota Afrika ee maamul qabaliya oo musuqa ayaa jiray. Suugaantii beriga jirtay ayaa ka tarjumaysa Cabdullaahi Suldaan baa 16kii tegey. Ninna aan dowlad baa xamar fadhida, ha u dabaaldegina hadduunbaa sidii buul duqeed daaha loo rogeeyay imikay u doonyaysan tahay sheeyadii dilay imikaa la doondoonayaa dir iyo daarood. Cabdullaahi been kuma hadli jirin. Ninka odhanaya Cabdullaahi waa beenaale oo dimuqraadiyad baa beriga jirtay shaashadaha soo taago. Waxaa jiray shiribkii laga ciyaari jiray xamar. Marwaan Rasaaq, Marwaan Rashiid, inta kale marootiya anagu maanaan tirin. Cabdullaahi Ciise Prime Minister ahaa, baabuurta Soomaaliya waxa ku tiilay GS waxay u taagnayd guberno Soomaalo, waxay u beddeleen guberno Sacad. Baarlamaan baa jiray dibitaatayaal baa loo jiray halkan xildhibaanka laga yidhaa. Baabuur AN ku taala Assembly National ayay wadan jireen. Dadku waxay u yaqaaneen anuun baa nool, anagu xaaladdaas aan ku tagnay. Dabeedna musuqaas aan u dhex galnay. Xisbiyadii gobolladan ka tegay Soomaaliland SNL USP ayaa la siiyay raysal baarlamaanka. Nin qablan la yidhaahdo oo USP ah oo Relaas Qoraya ayay soo saareen inuu raysal baarlamaan noqdo. Qolo kale ku tidhi haddii aad noqoto reerkeenna raysal wasaaraha waayaya sidii buu kaga noqday ku diiday. Xaalad caynkaas aan ku tagnay, kala dhacaas aan ku tagnay. Dabeedna musuqa iyo qabyaaladaas Soomaali dimuqraadiyad ma arag Soomaaliya. Nidaam qabaliya oo aan hubaysnayn baa ka talinayay 9 sannadood. 21kii sannadood nidaam qabaliya oo hubaysan baa ka talinayay. Maantana isla nidaamkii qabaliga ahaa ayaa ka talinaya welibana u dheer tahay dulka qabsasho ajnabi ah oo dalkoo dhan gacanta ku haysa. Taasi waa taas. Kala dhac kaloo 10 lay ayaa imikana yimid. 1918kii dagaalku halka bilaabmay, 19kii inuu ka dhammaaday. 19kii ayuu koonfur ka bilaabmay dagaalka Soomaaliya ilaa maantana uu socdaa. Labada xaaladood baa jiray. Berigaana qusurka oodan ayaanu galay. Maantana diyaar uma nihin inaanu kii mid la mid ah galo. Walaalahayaga Soomaaliya farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaan u sheegaynaa inay la jaan qaadaan waayaha maanta ka taagan geeska Afrika. Bariga Afrika waxaynu arkaynaa Eritrea iyo Ethiopia halkay marayaan. Waa kuwa gacmaha isqabsaday. Xasan Cumar al-Bashiir baa wuxuu marti geliyey Salva Kiir iyo ninkii kale la dagaalamayey.
حالدا ساعتها كان لبضة دلبا لبضة دلوينا أي كتجين وأي جبنا مذودي كقاتين وأيها سامان تكابورن هلكن مركا ما أنت إن لا إله دو ومقدس إري بحنت مقدسنا كمتشرتو إري بحنت سياسية ودكشنيرية دكشنيرية كوي علينا ردي سياسي مقدس كسو هلميس لكن أنت واحد كيليسا كو دينيكا وهي سياسة دميال سمتاكتو ولا لا هي وحن وقو باقينا إنا حقيق سلام وأيها ما أنت تاجن أنا وقذار ومن غنكرنا ولا الكا حق وحكوا لي يمركوا بحر كي يلي باتي وكتشرينا دوكر متوت عن تسوق وطو ما نان أرق ولا اللي منا يقبض كتشرة أو أن كبح كرين أو ولا الكيسي كلا كلا له كلا أن سوق لا دليل اللي متى ما ينان أرق مركا أنا جو حنو تاجن هاي إسرائيل إسكدر بها هاي خياديشان الصومال دوي بربرتاي إنا جو من هند دتك الصومال دوي إنا جبدين مركا وحنو يجون كباقينا إنا واقع أوسون نقطان إنا حقيقة عرقتان إن وحمان تكلع يجيس كأفريقيا كعب رقعتان وأولا لماذا يوم مستقبل كوناكسن يسكرب سجى يسكا شامي سجى أكحكتان وأسيدا كحقيقة تان إن سومالي أنت هاي قرن مذح بنان أي حقنا ولا هاي ويا نقول دولدنا لا قنسي هاي وانودين نمد عمر شافي ورنالسك عالمي بدأ 24 TV مجلة دار جيسا.